wasiir dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka ir shabeel ee faax cumar salaad oo ku sugan magaalada beledweyn ee xarunta gobolka iiraan ayaa kulan xogwareysi ah la qaadatay qaar ka mid a bulshada rayidka ee magaalada. Ujeedka kulankan ayaa ahaa xogwareysi ku aadan sidii wasiiradu wax badan uga ogaan lahayd baahiyaha ay qabaan dadka ku nool magaalada beledweyne. dadka ay la kulantay wasiir dowlaha madaxtooyada hirshabeelle ayaa u badnaa haween, maadaama haweenku ay yihiin kuwada ugu nugul bulshada oo ay ku dhacaan dhibaatooyinka. waxaana ka mid ahaa waxyaabaha haweenku ay ka dalbadeen wasiir dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka hirshabeelle ay kulanka ay la qaateen in haweenka laga taageero waxbarashada, tababaro, iyo in kor loo qaado doorka haweenka, iyo sidoo kale in madaxda dowlad goboleedka hirshabeelle ay xil iska saaraan sidii dib loogu soo celin lahaa isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga oo aan muddo dheer laga isticmaalin magaalada, taasoo saameyn weyn ku yeelatay bulshada ku nool magaalada beledweyne. Shamse Ciise Aadan oo ku hadlaysa afka haweenka ee kulanka la qaatay wasiir dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa waxa ay ka hadashay baahiyaha ay qabaan haweenka iyo cuseeda ay u jeediyeen wasiir dowlaha madaxtooyada dowlad. waxaan ognahay gabdhuhu inay ka naxariis badan yihiin ragga, aad bay maalin noogu weyn ay tahay annaga oo tabanaynay inaan hirshabeelle aanan ka helin. maxaan ku idhaahdaa wixii aan tabanaynay in maanta aan faraxsanahay gabar walaasheennuna soo hor fariisatay oo wasiirad oo haweenka matalayso, aad baan ugu faraxsanahay. waxay ila tahay aniga qof indhoola indhaha caad hadday ka saarmaan waxay u baahan tahay in laga xaaqo oo caadka indhaha saaran laga fiiqo. maanta indhahayna waxaa laga qaaday caadkii saarnay, maxaa yeelay gabar wasiiradaha nala fadhido. waxaan ka codsannay inaan waxbarasho helno, inaan dhiirigelin helno, inaan tababaro helno, inaan gacan qabasho helno, inaan jidad ka samaysano, inaan beeraha tabcano oo garabna lagu siiyo, inaan mataqaanaa wixii aan ka hadalnay oo dhan aan heli doono insha allahu tacaala. waxaan codsanaynaa in shilinka Soomaaliga uu shaqeeyo. haweenku waa geed har weyn, waana lama huraan, waa hoyga adduunyadoo lagu soo hirtaa. howlaha gurigooda iyo maamulkay hagaan xaq inta ku yeelatay howl u toosiyaan. hooyo waa hebad, dhallaankiina waa hayaan. markuu ishajuumo ayay ragga kale hagaan, heshiiska iyo nabadday halganka u duwaan. ifraax cumar salaad wasiir dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa waxay faahfaahin kooban ay ka bixisay ujeedka kulankan ay la qaadatay qaar ka mid ah haweenka magaalada dardaarna u jeedisay. waxaa maanta meeshaan isugu nimid inaan ogaano gabdhaha walaalaheen ah baahida ay qabaan, waxa ay dareemayaan, maamulka siday u arkaan, waxa ay ka rajaynayaan inay helaan. anoo ku hadlaya madaxtooyada, madaxweynaha magaciisa Maxamed Cabdiwaale, madaxweyneheenni waaye, runtii waa nin aqoonyahana, asagoo madaxweyne ahayn oo dadkan hadday beero tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday ceel tahaba la soo shaqayn jiray. hadda meesha annaga caasimada noo ah waddadu waa naga xiran tahay, habeenii maalin wuxuu u dadaalaa si waddadaas loo furi lahaa. hooyooyin badanaa ku dhintay waddada inta jidka la sii waday, cadow badanaa jidka jira, dhibaato badanaa jirto. hooyo markaa tahana way ku danqinaysaa, si gooni ku taabanaysaa dhibaatada hooyo soo gaarta. waxaan rabaa horta guddi inay wixii aysan naga noqonin, waa shirnay wasiiradda, waa timid dadkii isku wacday, waa la hadashay wixii inay wax ka soo noqdaan. waxaan rabnaa marka inaan guddi adinkoo u fiirinayo idoon qabiil ka jirin, waa loo kala badan yahay meeshaan aysan ka jirin gabdha iskugu turay gabdha ahaan, guddi nadiifa oo isku dara oo qof walba meeshaan degan ka mid a inaa isku soo dartaan, guddoomiye samaysataan, ku-xigeen samaysataan, yacnii magacaa ku qanacsantihiin oo hirshabeelle hoos imaad aa samaysataan, si berita haddaa rataan mustaqbalka xisbiyada soo socotaa oo ku biiri kartaa. muhiimadda waxay tahay aniga meeshaan si gooni ii taabanay, maadaama meeshaan ku dhashay ay tahay macnaha baahi badanaa u qabaa inay inta soo kacdo wax noqoto aniga sharafay ciise. waana in la dardaarmayaan gacmaha isqabsataan, hore loo socdo, cadowgan ilaahay ha naga qabto, adinkana noo soo duceeya si niyadana waa oo kalsooni ku jirta, guddi kalsooni oo niyada soomaalinima ka muuqato aan ka sugaa insha allahu tacala. sidoo kale wasiirad ifraax ayaa waxa ay ka hadashay baahiyaha ay qabaan haweenka magaalada beledweyne, islamarkaana ballan qaaday inay ku dadaali doonaan sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha ay soo gudbiyaan qaar ka mid ah haweenka magaalada beledweyne waa ay kulanka la qaaday. gabdhihii aan wareysanay waxaa ugu badan horta isbitaal la-aan, caafimaadka waa muhiim, in ay hooyooyin badan ay ku dhinteen dhiigbax iyo rafaad, dhaqaale aysan haysanin ay barnaamijyada ku fuliyaan, dadkii ragga ahaa ee magaalada jooga aysan dumarkii soo horumarinaynin, ilaha waxbarashada inay aada ugu liitaan, hooyadii saddex ciyaalla ama afar ciyaalla hadday laba ka bixiso kuwii kale loo soo erinayo,
baahi badan inay jirto aniga waxaan u balan qaadayaa inay indii ilaahay yiraahdo hay'adaha caalamiga oo raba inay dumarka caawiyaan haddii guddi isku dhafan oo qabiil aan lahayn oo say u degan yihiin deegaan ahaan Hirshabeelle ahaan isku soo daraan in guddigaas aan ku xirayn hay'adaha gargaara gabdhaha oo xuquuqdoodana raba inay insha allahu tacaala la kaalmeeyaan Khaled Maxamed Ismaeil Kacse telefishinka caalamiga Somali News Beledweyne